hagaag galab wanaagsan oo jimco wanaagsan mar kale sidaan bilowgiiba idiin sheega doodeenna waxaan ku faaqidi doonnaa heshiiskii dhowaan madaxda soomaalida ay muqdisho ka soo saareen heshiiskan ma yahay mid soomaalidu ay ku wada qancayso howlaha doorashada ee la leeyahay 1 November hal la bilaabo suurtagal ma tahay baarlamaanka ma diidi karaa heshiiskan hadduu diidase maxaa dhici kara ma laga yaabaa muddo kordhin inay dhacdo dhismaha guddiga doorashooyinka cusub ee la dhisi doono muxuu noqon karaa waqtise ma qaadan karaa dhismahaasi guddiga hadda dhisan maxaa laga yeelayaa oo mustaqbalkoodu uu noqonayaa xisbiyada meesha waa laga saare taasi maxay micnaheedu tahay maxaa la filan karaa inay dhacaan wixii ka dambeeya bisha November ee la muddeeyey qodobadaasi ayaan oga socod babuuxsan doonaa dooda waxaa marti noo ah wasiirka warfaafinta ee Puntland cabdulaahi cali xirsi timcade waxa uu ka mid yahay wafdiga madaxweynaha Puntland ee dhowrka maalmood joogay magaalada muqdisho kana soo shaqeeyay heshiiskan xildhibaan marwa fawziya xaaji aadan horey waxay u soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ahna ku xigeen ra-iisul wasaare afyara cilmi wuxuu ka faallooday siyaasadda soomaaliya saddexdiinaba ku soo dhowaada dooda jimcaha ee galabta waan idinkaga mahadcelinayaa waqtigaadna siiseen doodan aan guda gelaynaa waxaan jeclahay wasiirtima cadde wasiirka warfaafinta ee Puntland inuu bal noo micneeyo qodobada ugu waaweyn ee heshiiska madaxda soomaalida ka soo baxay wasiir waa mahadsantay xusuus wala salaamaya xildhibaan marwa fawziye iyo yare ila dhegeysada saba way doogeydo muddo dheer baa hadda isjiid ka jiray xilliga doorashada oo soo maray waxa ugu muhiimsan hadda lagu heshay waxa weeye inuu soo afmeermay wada hadalkii u socday madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo go'aamo ama communique wada ogolahay uu ka soo baxay oo aan wada ogsoonahay waxa uu yahay wax badan kama duwanaa 16-kii kii lagu galay doorashooyinkii Soomaaliya madaxtinimada Soomaaliya 2016-kii marka waxaan anagu aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan ugu faraxsanahay in heshiis ogol ah oo Soomaali u horseedaya madaxtinimo in loo tartamo madaxtinimada baarlamaan hor leena u yimaado aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waana horumar la gaadho oo dadka Soomaaliya gaaray aad baad u mahadsanta hadalkaaga waxaan kala dhexbaxaya qodob muhiim oo asna aad loo hadalayo oo ah heshiiskan kii 2016-ka waxba kama duwano waa doorasho dadban taas ma horumar baa wasiir horumar weeye la gaaray maadaama waxa la isla ogol yahay la gaaray aan laga gaar kar waa u baahnay dhammaantiin waa jeclayn in hal cod iyo hal qof la gaaro laakiin dee waqtigalabana dhammaystirin qaabkii uu lagu gaari lahaa hal qof iyo hal cod uma diyaar garoobin lamana samayn marka wixii laga maarmi waayo waxaad jeceshay haddaad weydo waxaad ka fursan weydo ayaa sameeyaa wiyi xalku marka wixii laga fursan waayo ayaa la sameeyey horumarka la gaadhay waxa weye 4 sanaba mar ay doorasho ka dhacdo Soomaaliya oo aan extension iyo kordhiso iyo midna aanu jirin marka horumar la gaaray weye marka laakiin afar sana doorasho jugjug meeshaadii joog oo waxba aan ka duwanayntii xasan sheekh xukuumaddiisii ay soo qabatay saasoo ma ahan wasiir waxba kama duwana tii xasan sheekh soo qabtay wax badan kama duwana way kaga duwan tahay waxay xoogaa tiradii oo la kordhiyey oo 100 la gaarsiiyey iyo laba meelo laba xaru halkii hal meel wax laga doora jiray laba goobood laga dhigay doorashadii waan filayaa inay aad baad u mahadsantaa waxaan soo dhaweynayaa marwa fawziye xaaji aadan waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan muqdisho joogtaa marwa soo dhawow haye waad maqlaysay wasiirka qodob buu sheegay wuxuuna qirsan yahay doorashadii 4 sano ka hor dhacday inaysan tan waxba ka duwanayn ma kuu muuqataa adiga bismillaahi raxmaan raxiim horta dhammaan waa salaamantihiin dhegeystayaasha iyo idinkaba waana soo dhaweynayaa martida igula jirta dooda doorashadan dabcan waa arkaysaan waa tii uun 16-kii waxaanay u eg tahay waa jugjug meeshaada joog soomaaliya inay hore u socoto waxaad moodaa inay ay noqotay priority-da laga dhigay inay always ama dib u socoto ama halkeeda taagnaato 4 sano ka hor waxaa lagu heshiiyey inaan dib tan loogu noqon doonin markhaatiyaal baa dabadaa laga keenay xataa si aan loogu noqon doonin 2015-kii shirkii garoowa lagu galay lagu ansixiyey waxaa jira 4 sharci oo loo diyaariyey doorashadii
ما أنت اللي قلي لها شرعي الدور شوينك شرعي حزبية ده شرعي حتى اللي قد ياريا حليم ياري يقروب كده واحد شراء شرعي بان أوك هشيس يبدان أوك لا إلاش تزيد أفر شرعي أفر هشيس وقروا وبيدا كسمايا اللي قلت لها وده سحيح دي هذا أنا إن هالكي لون نقضاء ودبلو علي دلك أرنتي ونسيب درو أنا وأدو احترامي إن أضياشة مدحدة سوماليات هالكا يسبو تكتي وحالة فلاية إن هر الله سعودة إن دبلو نقضاء معي هين لما تنسى نظر بلغو سوچري ففات كان لما تنسى نظر بلغو سوچري أدون كو إن إيغا يونو للي دولد نما باب ما قرق بنس دولد نما هكاك سند أمز ديارها سومالي وحالة قرب مري حسبيا للدياري شانسا نظرنا للديارين هاي إنتا سو كنديشن لغو حري أمقار كسو قدوزنا قارنا أنسو بينا إن لغا قدوية ونلو أقل هذاين الحب ديار رسميا نغنو وأقلينا مروة أريد حسبيا دا وقضب أرم نقونينا نوفر لنقينو أوكي دورشادا لما سبين لما سبين waxaa jirtay doorashadii koobaad ee lagu wada heshiiyay 5 sano la diyaariyay PRK kan ka qaylinayay markii hore ee baarlamaankana la keenay golaha wasiirada saxiya waxa ku xirtay doorashadii majoritarianka ahayd ee maxay ahayd soo la yiri 4% ku dhex jira waxa ku xirtay tiig ee duusamareed haddana noocan waa kiyafraad halkii wax kale lagu mashquulilaa doorasho kulba noola la bedelo ayaa dhibaatada ugu weyn iyo curyaaminta dalka curyaansan yahay because focuska dhan wuxuu saarayay inta wax kale iyo horumar saarnaan lahaa wax saarayay doorasho xukursi xildhibaan iyo waxay haytay halkeen laga soo galay marka waa nasiib daran anagu arkaa waxaan rajaynayaa in cadal uu soo dago oo dib loo eego oo anaga baarlamaanka markana loo keeno wixii aan ka qaban karay waxaan ka bedeli karaa aan ka bedelno aad baad maasanta mowqifkaaga waa xafiya waan u soo noqon doonaa qodobo muhiim ah ku dhawaaqday een waxaan jeclahay inaan ustaad afyare cilmi u baaqo afyare labada qof oo isu maqleysay adiga maxaa kaaga baxay ma isleedahay waa lagu wada qanci karaa qodobadan bismillaah waa maasiin Fawziya iyo wasiirka labadaba een sidoo kale dadka waa salaamaya waxaan rabay inaan laba arin uga noqdo horta dimension way muuqatay inaan doorasho qof iyo cod marna dhicin way muuqatay laakiin waxa uu la filayay hata hadii doorasho dadban la aadayo intii 2016kii laga sii hagaajiyo oo musuqmaasuqa la yareey karo oo noocan ma yacni hab xoogaa dadaal meeshaas laga muujiyo nasiib darrotiina hadda meesha kama muuqato waxay uu ku soo ururtay hadda doorasho dadban oo tii 2016kii oo adigu uu konton qofna lagu kordhiyay ergada hal magaalana lagu kordhiyay gobol kasta wuxuu intaas hadda ku soo urureen meeshaas ay joogtaa waxa kaliya oo laga shinsanaya oo hadda laga raacaya waxa waaye bilow adigu bilaha soo socda isbeddel oo xagga mandate-ka ah oo qolo cusub ama timaada oo qoladaani ay meesha ka tagtaa laakiin waa iska ayaan darro Soomaali hadda Fawziya waxaan ku raacsanahay yaani ayaan darro guud oo dowlad dhiska Soomaalida haysata in hor socodkeedii iyo wixeedii ilaa iyo 2012kii markii la yiri transition aad ka baxdeen hawlihii la identify gareeyay ee transition task-ka la dhahay waxaa kamid ahaa doorashadan waxaa kamid ahaa dastuurka waxaa kamid ahaa amniga wali meeshoodii taagan yihiin ana waa iska ayaan darra marka 4 sano kasta in inta qolo cusub timaado ay hadana meeshii ay laga bilaabay hadana loogu tago laakiin war iyo dhamaantii waxa hadda yaala oo go'aankaas ayaa lagu laga raacayaa asagaas iyan bal detailkiis u gali doonaa hadii aan leeyahay waad mahadsantaa aad baad u mahadsantahay waad sheegtay aan mid ku raaciyo intaanan wasiir timacadda ku raacin misleeda waa lagu wada qanci karaa wallahi hadda horta waxaan asalkooda hadda markii Soomaalidu waxa meel isla dhigi weysay waxay huri weysay international community-gii iyo culaysyadoodii meesha caalamka waxaan hadda meesha soo gaartayaan ha marka qoladaas hadda intan hata galadeeda leh laakiin yaani in hore loo socdo oo 4 sano kasta ala aqal oo yaani political dispensation
ولو بعيان إسلام أو يعني حوارات سياسة دي واحد ك أي روح روحانته واحد دبا مكة إيمانه أيوة لكن ده بنعي أما مسخ نقطه أما معركة قاب درها نقطه أما وحاسو الحلبانو سيدا كوان هاد الجوغا يكو صوبحين كو صوبحي دونو أمبانو إيمانه أيها دي اللي راهدو ده كواسنا ماغان دولو ده خدلتا إني تنرامي دونتي إنك حالاركي دونا أغان كيدي واد ما سنتا واد ما سنتا وحان جعلا هاي إن قضب كجيرا هشيسكن أو أوران أيا كوذا نوفمبر أيا هولها بلابان أيا كوذا نوفمبر مانتا سيدي يتبنك سبتمبر ويان أفرتن إيا سدح مال موت أيا كريمان مدده انت لاك وحما لقبان كرا وزيرتي ما عده او مقدشة شوغا هو لقبان كرا وحالو اسبوع ما لقبان كرا لو اسبوع ما لقبان كرا دورسادة ايال ربا الى بلابطو كودا نوفمبر دورسادة اللي بانا دوية وحي قبسوه من دوران اكتوبر هاتي الايرا الى انت تلتمبر كارسان انت سوي معنو taasan rabaa inaan si fiican dhageystayaasha ugu bidhaamiyo ma kowda november bay howlihii farsamada dadka lagu dooranayo bilaabanayaan mise waxa la rabaa kowda november in labada aqal xubnahooda ay dhameystiran yihiin bilaabmasa doorashada bilaabmasa kowda november okay waagartay mudaxiladka baarlamaanka labada aqalna 17 december ay ku eegtaa ma laga gaara november ilaa december 17keeda wala gaara ha wala gaara misla falanqayseen mise qodob ahaan u baad meesha ugu qorteen misla falanqayseen oo farsamo ahaan iyo suurtagalnimo ma la eegay waato soo hadaan wax kale iimaan anagu qadarta ilaahay ciid ilaah baa la qadarta laakiin hadaan wax kale iimaan waa laga gaaray waa laga gaar kara aad baad u maasanta waad maasanta waa cadi warkaaga fawziye haye xiliman baa tahay dabcan inaad isoo soo sharaxdana waa laga yaaba misleedahay muddadaas waa lagu dhameystiri kara dhowr boqol oo xiliman wallaahi aniga ii lama muuqato in lagu dhameyn karo sababtoo ah koo horta ma lagu heshiin doonaa ergooyinka ergooyinkii dadkii qabi waxay barteen hadda qabaailkii waxay barteen siyaasadii jifooyinkii waagii hore ku fadhiyay ma ogola kuwa kale inay maxay ahayto ogolaadaan weligaa ma fadhiisid baa iman doonta waxa kaloo iman doonta waxa la yidhi waxa xulaya waxa wada xulaya maxay ahaytay odayaashii waxa la xulaya bulshada rayidka ah waxa la xulaya dowlad goboleedyada sida looga gaaraya waa 205 aqalka hoose iyo aqalka sare oo 204 sida looga gaarayo intaas inta la wada xulo in la diyaariyo on time intaasna mid walba ugu yaraan 10 qof isla sharaxi doonta sida loo kala hogaayo iyo sida loo kala reebayo iyo 5 sano ay ku qaadatay xaliimo yar ee traininka inay u diyaar garowdo hal doorasho nooca PR-ka ah sida bil loogu dhameyn doono baaxadda hawsha baaxaddaas leh ma garan karayaan runtii waad maasanta afyar haye maxaad qabtaa misleedahay 60 maalmood ama 40 maalmood ee dhiman farsamo ahaan suurtagal way tahay in doorasho lagu qabto anagu waan kala duwanahay xil dhibaanada waxaan actually ku waafaqsanahay wasiirka waqtigaasi wuu ka badan yahay haray iskada in waxa laga hadlaa horta oo 100 qofood ah wax dooranaysa oo kaabqabiil keenay waxaan kala civil society waa barax laakiin xaqiiqada waxa waaye waa un reerihii iyo wax ay sameyn jireen dadkuna khibrad ay u leeyihiin wax dee feera oo cadaalada anuu hadda kulley meel uma fadhiyo ma filanayo laakiin sida hadda xil dhibaanada jooga ay ku soo baxeen ma ka xumaan doonto waana lagu soo saari karaa waliba anuu waxaan aaminsanahay in waqti aad u qayar lagu qaban karo marka taas aniga shaki badan kama qabo waad maasanta muddo kordhin suurtagal ma tahay haddiiba la yiraahdo lacala 42 maalmood laguma dhammaystiri karo soo xulista afyare haye ku noqon markaa wax dhiban ma laha xataa hadii ay bilyan 2 raacdo ama 3 raacdo wax dhiban ma laha marba hadii shaqadii socoto oo wax la dooranayo maanta xil dhiban baa soo baxay barimid baa la doortay midba mid laga xoogay haday wuxuu wasaa ku soconayaan wax dhiban ma laha xataa haday yar jiitanto oo tii hore hadda la soo dhaafay 2016kiiba way jiitantay laftirkeedu marka jiitankaas wax dhiban ma laha waa it comes waxay la iimaaneysaa maaragta shaqada la iimaaneysaa marwa fawziye haaji haye ma la aqbali karaa muddo kordhin sida nin uu sheegay farsamadaas ku imaataa
أنا كل واحد عام سنة هاي مدة داس كم صورة جلسة ما دعي كرتو إن مسح لنا هذانا كوربشن كي أو الحاد لهين أي أسوقنا ماشي سوق اللي يدوي لذا سوق اللي دونا وحبذا بايس محيطي أنا هذا اللي أركب بسوق بحدونا مركب متذكرين قصب بين قلصة إن لسي شيء ده إلى أنت اللي قطبنا عي أنا كل يوم مقياس كرو وقت جا لكن واحد أوج علت هاي لغو ما قاري كرو وقت جا هاي إن دارش الله جو قطبو أدون كنا مال كمل عند دارش أنت وقت جا الله جو قطبو okay إن قذب كلا أسنى آد الله هذا هي يا وحي هي هيشيس كان أرنن قذب بيسا برلمان كله هرجيني بالليري كورهم برلمان كم حالك في لانكرا وزير تيم عده هي كوبيلو برلمان كم حالك في لانكرا وهو هيش واحد وهيشيس ياسدين أي قارين مدحونها دورة فضل كم مدحنا دورة قبل ذيلا برلمان كم حالك في لانكرا برلمان كم حيرمان ديري برلمان نقطان ذلك أو شرعية دي سهلان أو يقلفت دوالقي عم إنكار كود جديدة هي inta badanna ay dareen inay soo noqdaan oo beeri iyo dowlad goboleedka ka yibaadeen aadaan arga waxa Nigeria inay ansixin doonaan ma Nigeria adiga ansixin waayaan oo diidan wax ka bad isku dayaan wax ka badalana mas'uuliyadda iyo wixii ka yimaada walaalasi dalku galo iyagu baa mas'uuliyadda qaadi doona intaas aan oran la halakin heshiis ma han soo ma han qodobkaas wuu laadlaada heshiis la leeyahay cid baa u dambeyn doonta heshiis ma yahay على ليه هجيس كوا حرفا إنا برلمان مارينيا سوا حرفا إنا هجيس كوان صحيح قص معروف وهجيس يا صديق ما هبيد وحلا جبل دليو ما هبيد وحلا جبل يو وين دوسمت وين سلا كوان صحيح ما لكن وأنا تشيري إنه كان صحيح لكن تبع دورا قاس إذا كم قرن وحكو قرن قضا بدن ما ذا هذا الصومالي ذا أي جارين وحالهور جين دونا قلها برلمان كخيار بالسية لما أرن وإنا أنصحين شرط معهن ويديدي كران وين أنصحين كران صومهن شرط كم قرن أنصحين heshiis ka siyaasadeed waxa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan balay yani inay siiris ku ansixiyaan baal raba waxa uu macruuf af Soomaali way ku qoreen inay si ay u meel mariyaan inay ansixiyaan way inay wax ka bedelaan inay u badiiraan ma taalo meesha ha okay en af yar cilmi qodobkaas adna bal tarjumaadada sidee kula tahay en waxa arintaas ayada ah waa isinkii in la isku sii wareeriyo ma aha waayo dhibaatooyinka guud ee meesha taala waxay tahay hadii baarlamaanku uu shaqadiisa qabsanaayo oo dalku uu dal sharci iyo nidaam ku socday yahay dhamaba loo baahdo in heshiiska siyaasadda iyo nimankan gobolada jooga oo ayagu hadda veto power ka yeeshay oo ay rabaan iska yeelaya oo inay ba soo baxaan ba may ahayn hadii nidaam dowladeed oo macnaheedu meesha ka shaqeeyo marka in ay ba inta la isku yimid siyaasadda laga hadlay leeyahay nimankaana arinta goynaya waxay ore mar horaba la xareer maray baarlamaanka oo go'aankaas hadda siyaasiga ah waa dhacay waxa meesha ku qorana waa saxda uu sheegayo waa formal in inta loo geeyo ay si formal ah ay un ska meesha mariyaan oo rubber stamp waxaan leeyahay iska stamp uu ku dhuftaan laakiin haddii dhahan waan celinaynaa oo doodan gelinaynaa oo waxbaan ka bedelaynaa oo arimaha noocaas oo kala markay dhahan wax yaani markii sharciiga caadiga la fiiriyo ee waad hay'adi dalka ugu sareysay ayaga ahaa laakiin hadda saas arintu ma aha hadda xaaladu faraha waa ka baxday heshiis siyaasadeed ay tagtay waa inay meel mariyaan haddii meel mari waayaan de waxa uu dhici doona wixii dhici jiray in baarlamaanka laga qufusho iyo in marka ay waa ordo kala sagal doorasho aad la yiraahdo waxaanu caas aad dhici doona marka aanu hadda ma arko waxay hadda baarlamaanku leverage ay haystaan isla adkeyn karaan ima muuqda runtii wadma santa baarlamaanku waxa naga la jooga xiliban Marwa Fawziya haye baarlamaanka walidinkeeni sida qodobku u qoran yahay waa sida wasiirka sheegay aan akhriyo markale qodobka 17aad weeyaan wuxuu u qoran yahay sidatan heshiiskan siyaasadeed waxa loo gudbinaya baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan haye Fawziya horta waxaan ku raacsanahay inta afyareeyay professorku inta uu yiri waa runtiisa inkastoo ay tahay hay'adda wadanka ugu sareysa baarlamaanku dowlad goboleedyadana xubnaha ay soo dirteen ee ka socday la waa dalka oo dhan ka kooban yahay ay dhex fadhiyaan haddana nasiib darrada dhacda 4 sanaba weeye in dadka laga saaro haddana wax kale la keeno markay meeshana dhex timaadaan arkayna wixii marka baarlamaanku uu ka dooday sidoo arko hadda ma hor degi karo
لكن أنت أو بروفيسور كيري وكل عشان هاي أنت راعينا يا وأنت هلا كنا أنا أرجنا إن وزير تيم عدم هاي بين قرشي سنبرلمان كهدود ديلو هذا هلا قارب هذا بق هذا كروكا هذا هذا كان الباي إن وين هلا قارب برلمان كهلا وات ما سنت شنو قدر يا وين هشيس أنت بدو ما سنت واضح هذا أنا وانكو وانكو أخري ماشى واسطري أوكي جودي قد دور شوين كوحالي يري جودي دور شوين عصوه هير فضل هذا إيه هير دولة قبلات بالا سمينا يا أفير علمي مدة لمن أفرتني لبضة مال موت جودي دور شوين أو لسلو أقول يا هاي أو هير دولة قبلات إيه هير دولة ده مال سمين كرا أن هرتو أرنتان أيلا دور مرو هرنا ولي ودي يرنتي سوى برلمان كهيستا جودي doorashadana haysta guddigan doorashada mandate-kiisu wuxuu ahaa dalka doorashay inuu asaga shaqo ku laha een marka hawshii ay ahay nidaamka legal system ka ahaa ee xeerarka ku saleysnayd hawshaas waa laga soo gudbiyay marka ayaga iyo shuruucdoodiiba waa la kala tuuray hadda marka waxa la sameeynaayaa oo hadda meesha yaala waxa way wax jacbura oo fayd iyo sayd ay dhihi jireen laba kun iyo lix iyo tobankii oo qola dowladaha gobolladana maaragtay ay sameysaan oo waa wax uun mashruuc markaa arrintan lagu hirgeliyo la yihaa aan baarlamaanka soo socda arrintan ku dhisno aniga ma qabo marka wax dhiba inay tahay guddigii soo dhisnaa shaqo soo qabtay institution ee muddo jiray dabcan waa inuu sii jiraa waa inuu isku diyaariyaa maalin baa ima doonta haddii la yihaahdo maalintaasi ay dadku ay ma ay runtii ay doorasho aadaan inta ka horeysa ba ayaga shaqadooda maaha haddii ay fashilantay oo doorasho ay keeni waayeen nimankii siyaasiyiinta ahaa oo jawigii abuuri waayeen ee shuruucdii keeni waayeen ee lacagti keeni waayeen guddigu waxay hadda doorasho ku qabtaan ma jiraan marka in laga heshiiyo oo la yihaahdo hadda madaxda xaqiiqatana waxay aakhir kusoo galgalaysa waxa madaxweyne dadka meeshaan jooga ama ayaga damac siyaasadeed leh ama dad ay wataan damac siyaasadeed leh marka kulligood waxay rabaan qofka soo baxa inay ayagu meesha waad ma santa afira waad ma santa doorashada hadda meesha taalla ma jirto waad ma santa jawaabta su'aasho kooban marka guddigan inta la eeg waa mudayr waa lagu dhisi karaa baad leedahay guddi laba dhinaca waxa dhinin baa magacaabanaya awal haye waad ma santa mustaqbalka muxuu noqonaya marka guddigii dhisnaa ee Halima Yare iyo asxaabteedii mustaqbalkooda muxuu noqonaya ma sidaas ugu dhamaatee may way joogayaan dalku guddi doorasho mar walba waa lahaanaya mar kale iyo xilliyo kale imaan doona hay-addu waa jiraysaa haddii xataa commissioneriska oo waqtigu ka dhaco commissioner kale imaan doona sharcigii waa jiraa ina sharcigu ma dhimanayo maalin aad badan ma santa si quusanaad uga jawaabtay waad ma santa laakiin shaqadan waxa qabanaya guddi cusub oo hadda lagu sheegay okay wasiir tim cadahaye muddada inta la eeg guddi laba dhinac oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ma sameyn kartaan asli halka kooban waa la sameyn karaa waana shaqadan waa qaban waxayna la mid tahay tiil 2016 oo talooyay federaalka mid buu lahaa dowlad goboleed oo wax la qaban karo weeye wax uleysana ma wax dhiblana ma wax la qaban karo loona baahiyo aad baad u maasantahay afrikada bari shantii iyo 30 daqiiqo ayay hadda dul hoganaysaa barnaamijkeena iyo dooda jimcaha ayaan bartanka kaga jirnaa aan wada dhageysano qaar kamid ah dhageystayaasha codkooda noo reebay magacaygu waa xasan xuseen xasan waxaan joogaa cadaado run ahaantii waxba soo kordhin ma heshiiskaasi madaxda maamulwada soomaaliya iyo weliba kuwa federaalka ay gaareen lagana gaaray doorashada dalka nooca ay tahay iyo weliba meelaha ay ka dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso waayo waxaa meesha ka maqan qodobo badan oo markaasi ka madnaa kuwa hadda meesha lagu soo qoray heshiiska la isku afkartay sida maqaamka caasimada muqdisho ama gobolka banaadir xildhibaanadeeda qaabka ay markaasi u qaadanayso qaabka loo soo dooranayo ama guud ahaanba gobolka banaadir wuxuu quseeyaa oo meesha aan lagu soo hadal qaadin iyadoo ah caasimada dalka iyo gudoomiyaha gobolka banaadir oo markaasi si maaratay macmal ahaan meesha loo geeyo asagoo waxba ka qaban oo shirka amniga soo qayb ka qaadan waa Cabdiaxiis Abdullahi Mukhtar oo Hassan Kulaari ilaahaya baydhaba Janaay hadaan aragtiday ku dhiibada barnaamijka dooda jamaada galabta la ku hadalahay shirkii shalay ilaahay gabagabey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kaasoo dhahay madaxda dawladda federaalka iyo maamul goboleedada ee la ku hadalay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya runtii ida aan bogaadiyo waan dhawaaye warmurtiyadkii ha ku bahi iyo sidii meel asal ka shal saxiibay saas oo kala isku cadaaytay intii
نوع دورشدة الصومالية نقد دونتا تيلا مكنتم إلي سبب تأه دولة دون حد الشقية هيتي حكومة دي دوان كرسونا لكل نقدي با ولي بيو هندور مدها كوكيهنا هل من ديت كدولة دي قبي قبي كدواي تاس أشانتي إنيو مركاسي تي سورت قلي وان دورشدة قوفي عدكا هيتي شيء مقالة مقدشة بلين دارشية وحول لا إسلامه هرتهم بليه لكن س يا إب الله قاعد يسدي برجين دويدة سمي سنين أنا صن نقدوني ويا واحد نقصوني عقل كسره توبلان بودلان إن اسمه موقف هاين قل مدوب هرشة بلة كونفوت قلبت دولة ده هي بارلمان كنا إن اسمه موقف هاين معارض كأحس بيه فربنا أنا إن ما اسمه بورتانا مدار لب حين الدولة ده علا إسارية وحصل مرنا إن لسكنا oo rais wasaaraha cusub ee la soo magacaabay hadii la ansixiyo laba shaqeyn dooro taaya balan qaadaya salaam aleykum waagaag wi maasiin asxaabta si qaar kamid ah dadka codkooda noo reebay ayay ahaayeen qodob kale oo asna aad loo hadlayo waxa weeyaan xisbiyada meesha laga saaray su'aashan waxaan rabaa inaan toos u abaaro marwa fawziya haaj aadan fawziya haye wad is diyaarinayseen xisbi baad adiga sameysay in maxay kula tahay meeshina waxa la yiri xisbi ma jiro والله وا وانا سيدر خري خري لما أركت مال شنس مدود أحساب إيو حتى كنت كدور شوي إنك شنس إلى سديت ندل كبدن بيتجانو عيسو إنده يندور شوي إنك عالم كسر ودعان أنا جا ترينينا بدن بالله كيني ساوث أفريكا نيويورك مال ولد إكسبرس بالله كيني جت كبر أي دور شوي إنك نوع يد عالم ككدعة يككوها بون أنا جا كونديشننا أنا لقوه لي بس قال قبل كفر حفيسيو waxaan lagu xiray 10,000 oo keena xafiisyada caasimada ka furan intaas oo xisbi intaas oo xafiis oo furan shaqaale leh yaani hawl aad u badan ayaa dadkan la galiyay commitment baa la galiyay haddana waa la daadiyay waa waxa iska socday nasiib darada 4-tiisana ba dhacaysa laakiin hadda ka hor intii hore ma jirin shuruucda hadda la haysto ee baarlamaanku ansixiyay ee loogu talagalay doorashada in lagu qabto marka waxa weeye waxaan socdaa wax nasiib darro badan wax kale ku hadal lama garan kareyno xisbiyadii maxay hadda yeelayaan ma ka xirxirayaan xafiisadii ma kala tagayaan ma afar sano kadib bay dib u bilaabi doonaan hadda kharashka ma sii wadayaan xafiisadu ma furanayaan haddii commissionku jiraayo xisbiyadana maxaa laga yeelayaa aad iyo aad iyo aad looga ma fiirsan talaabooyinka la qaaday meel surka wax laga eego waana ka xulnahay ana afka xisbiyada ku hadlaya wasiirti macdahayay waad maqlaysaa eedahaas waa la isdiyaariyay xisbiya badan baa furan idinkana maba aydan soo hadal qaadin in doorashada xisbiya lagu galo haye wallahi de wata de waxaan xisbi aruux hadlay xisbiya ma hayo waa iska ururo oo aanu gudin wali heer kala shaado ba laga siyaaxamaro halbayar iyo bixisabka si xisbiya noqdaale waxaan rabay de marku xisbigu inuu gobolada oo dhan ka furayahay inuu dadka u codeynayo ay duwan gashay yihiin in dalko dhan amni yahay ee soo yaani wax badan ba ka horreeyay horta intaan de laadin hal qof iyo hal codti waxaas marka waxay la tahay tanu baa ka maamul weeyday taasna xil aynu qanta rumajto professor kro ka hadlay afyare yaani dalka uma hawo isla xil la gaaro cazaab inta laado hal cod iyo hal qof mayna gaarin mana dhawin maan lay hatta abatan sare soo socota qofka yibaada ama kuwa jooga haade uma leeyahay inay gaari doonaan asi hal lisahayna gaarso waxaan wada baahanahay in qof waliba gacantiisa codsa ku dhiibto marka anigu taa uma arko maartay distribution ma wasiirti macadde intii wada haajeen ku jirteen qodobkan fawzi ay ka dhawaajinaysa ee ah inay dadku is diyaarinayeen xisbiyadii magac la siiyay ururadi aan iraahde shahaado la siiyay goboladii tageen oo la sameeyeen ma la soo qaaday macna tixgelin ma la siiyay amurtaas oo yaa waxa siyaasiin lahaa anagu gobol waxaan ka nimid dowlad goboladka Puntland aanu ka nimid meel ay ka diwaan gashay yihiin meel ay marayaan meel ay joogaan ururada hadda xilibaaradu sheegayso la asbitaal ma faamaan manajerto aqoon saawi ay afyar haye ma had ku darsan lahayd halka isla marayo wallahi horto runtii arrimaha axsaabta iyo doorashada iyo waxyaalaha la xiriira waxaa jira wax ay ku xiran yihiin oo ah kursigaan horto sidiisaba habka laga yeelay kursiga hadii mar beel la siiyo oo la yiraahdo beel hebla ayaa kursigan iska leh marka uu macna beelayaa xisbiga horsiisu uu macna beelayaada xataa hadda hadduu labelka soo qaato uu dhaho xisbiga maaragtay siigo iyo sawaxan axmed sheekh jaamaca dhihi jiray xisbigaasaan aan ka tirsanahay
هذو حتى أنتو قف ساقة تقولهم وشو هذو شو كردين يا ملح واي كرسي رير ليه هاي أو إرجر رير ليه ذا هاي إذا دورنا إيشو أو جلبيو يلا في يو حلو ساقة لقاتي أيو حكر هذين يا مركه هرتسي ده بحس بيجو وكوفي عيني هاي ده إنه أفكار كيس ضد كي إبيو أو قيم لا قيمة يو أو ضد كعدي مركه قرعة ذا أي ماركتي وح أي إيشو أنا وان قبى الصومالي إن أي أد أي ربعها صدي جوجي يشروع دي كوها بونيد يوحل السمايو إن أرنتاس أيضا حوالا هورا لوريح كري حلبانة دمر بدن وهري وان قوال هذا اللي بي آر كنظام كي بي آر كها حزبية حوجيري نظام كحزبية تاجيري نظام كات حتى هذي مش مركز جري لها وحن ليه لها حتى تضبط هذه PR system لهذا لكن أن مركز القبيلين وحبي نقول له هذا مدعين أرنتا سيدا حزبيه وحي راعين وحي كلا أردن وحن وحالين وحي كلا أردن هل السجو ورب المانديد عصب يدولة عصب على صوصة ما مدعس وحي أي تاني سمين ويني حسما وهو أنت هذا مركز حزبيه مساسي رالقو أحانا يعني أنا وحن قبل غفل بعد حكى قيب قاتم من ديت كعصب من نظام كعصب صوص صعدة سيدي برلمان لقولي لها برلمان كازن أو مرحلة ذلك كين لها وحن إسرائيل وحكله أو هذا فورن مجران عرنت سيدا وادم سنتا إن قلبك أفراد وزيرتي معدن أباقية وحليه هي حليست إرجدة وح إسكك عشان يا أضياء شرقنك برشاد الرئيد كي الدولة قبل ديدا إن أضياء شرقنك اللي جري أو برلمان كهذا شو يجا صاحلي إن بلشاد الرئيد كمركز اللي بيهن بلشرحات دير نسي وزيرت معدة أو مقدشة جوغة تمعدة مي مقشا وليست مغليا أو مغليا هيا بالقضب كاس أفراد شرحات نسي طب كورويا إن حليست إرجادة عيسكاكا شريان ولياشا نغاك ولياشا نغاكا دوان قرانا وعقاشي يأمثل في ذلك أثيرتا كورسيكا إرجادة شريان dowladayada waxa laga rabaa inay xaqiijiyaan qofkan dambiyada ma yahay niso dambi soo galay ma yahay maxkamadda soo xukumeen shabaab ma yahay daacish ma yahay waxa dambada loo doocaa laga rabaa dowlad goboladayadu inay xaqiijiyaan bulshada rayidka waxa laga rabaa inay lafteeda inay dood bay leeyihiin doortaas oo ah bal door haweenka qoondadooda iyo dadkan waxa ay badan وكاومي قد كاغا سيفا سيها لوما مغلو وزير تمعد ان فوزي ربعز لسؤاشس ان ويدي مركلالي هي اوديا شاكاكا يو ردد برشدة تصالحان ابي غدا دابا ترتميسو ما سلطان كاغا موغاس كاغا ان هاتبوت اوديا غدكاكا وهلو ويرو يو ردد برشاكو صو هولانيا فوزي ان هرطا حتى وحي كيد هذا تقو سؤالي هراء حسبي هذا ويشرين وأنا لا شرع إذا لجوء أنسحيي شرع للدور الشوين كشرع لحسبي هذا شرع لحليمية لجوء أنسحيي شرع ذا سودان أو برلمان كسمية ذا لجوء سمية حسبي أنا والله دور إن لو بحياء أرزمها وحنا أول ما شهادة دي لبعض كو سجال يتبان كقبل الدل كسداد قبل ما هين سجال يتبان كقبل لقصورة سد حلا سداد يتبان كقبل سجال قبل بعنا اللي يكفر حسبي بدل نوى كفرة هداني ماله قار شو جن ماله كله شو جن مركه هرت وحاول يقدم بالجج على حسبي هذا أنا الدرامين محيا هاي توي ضد كاس شو ديك أنت اللي قسمية أهم جا أنت اللي قلقيه إن لا يروى لا يبندادي دقة على يدك قوة ونسيب درة تاسر تاسر كده شوية حلو استاسو هذاي هرت شرعي عن 4.5 هو يودون شدد فن وتي قبيلك هوانك وحكوت هاي دبعته كمانكم دلي يرى استاسو قبضاء أو شام عدد مية PHB أنا أسوق شوية ومانت يكون دبده كل ولا هذا بدل كأنه كسر نقدان أو legislation كودي هن كود هم كأي هاي كانس لما سين كرا بكوس أو بيدا غمير كانس ما سين أيو تكالة لكن والو هشيس كوي كجرتا فوزية هشيس كوي كجرتا والو بقول كي صدن تا حد ما صدن كتير هرمو كجرتا من هلين من هلين صدن تكالة لكن نوري لبعتنا الله يستا حتى نقضب كشانات باق قرية إن قوم دادها وين كأسيدة دار الله إلاليو حد الشرع اللي إلالي لا يوحل كون لسحيحة اللي إلالي لها
administration ka hay jawaabta u kaalay jawaabta u kaalay soo xulista ergada chance kaysi hay hay qodobka u horeeya waa bulsho waxa weey heshiis bulsho waa qodobka u horeeya Soomaaliya waa dal federaal ah oo ku saleysan nidaamka xisaabta badan iyo doorashooyin xor ah oo cadaalad ah kuwa hadii la tuuray ma wax kale la dhowraya wax la dhowraya ma jiro ko bulshada hadii la yiri odayaashi baa wax keenaya odayaashi waa diyaar mar walba waa diyaar qaar kood waliba meelo kale looga yeero iyagoo si kale u diyaarsan bay ayaa iman doona okay bulshada rayidka waa ay bulshada rayidka waa kuwe waa badan yihiin bulshada rayidku kuwa wax soo dooraya waa kuwe lama kala cadeynin dowladda goboladeeda garanay iyagu waxay rabaan inay soo saaraan kuwooda marka waxaa jira wax waqtiga gaaban aan laga gaari doonin waa u joognaa maanta waa arki doonaa inay waqti ku dhici doonto confusion xubla Fawzia wasiirti ma cadda ma weydiinaa inuu kala cadeeyo bulshada rayidka waxa loola jeedo ka haye tima cadda haye noo sharax atos waan ku maqlaa tima cadda ha ha walaal soco atos bulshada rayidka waa wax la yaqaano dalad guud oo isku xidho Soomaaliyeed isteed walba ama dowlad goboleed kastana waxay leedahay civil society ama bulshada rayidka way leedahay marka waxa la rabaa bulshada rayidka inay ka qayb qaato iyadoo eegaysa waliba waxay noqon doontaa qoondada haweenka ee 30% ka inay ilaaliyaan weeye waa kuwa la yaqaan oo maaha wax hata qolada la yiraahdo beesha lixaad ama international community ga iyaga dowlad goboleed kaga tugtug rool marka xaqiiqda laga hadlayo marka waa la yaqaanaa waa wax jira wax la ikiri karana maaha waana soo dhaweynaynaa in doorkooda ay qaataan bulshada rayidka qodobkaas waad mahadsantahay wasiir qodobkaas aan rabaa inaan afyaro weydiiyo afyaro cilmi bulshada rayidka la yiri ha ku yeelato kaalin soo xulista baarlamaanka maxay kula tahay walaalta bulshada rayidka ana hadda saddexdeena ana ugu dhawaan u malaynayaa oo aan siyaasadda ku jirin anagana warkayagu qeyladaan iyo war waxaan khaldan ma ka badna bulshada rayidka Soomaaliduna hadda intaas ayay waxba khaldamay iyo adigu advocacy inay u hadasho wixii markaas jira ee tacadiya ah ee hadaba siday u hadlaysay ay u cabirayeen u cabiraan bulshada rayidka waxaa ku jira qaybo research sameeya anigu heritage baan ka tirsanaa daraasad sameeya baan ka qornay mashruucaan daraasadahan ka sameeyneynay waxnu caaso kala marka horta bulshada rayid oo go'aan gaareysa oo xil dhibaan ayadu soo xulays inay jirto u maleyn maayo laakiin culays saar iyo fasiraad iyo dadkii in wax la baro ayay ku yeelanaysaa waxaan xil dhibaanada la qabaa Fawziya la qabaa runtii walwalka ah in gabdhaha runtii ay jug weyn ka soo gaari doonto mashruucaan qabaliga ah ee hadda ka jira oo hadii aan wax kala dhicin oo hadda sida ay wax u socdaan haday ku socdaan hataa 24% igii ay heleen xilligii hore u maleynaa inay helayaan hadda marka waa in ayadaas taas ma ogaaniga sida looga gaashaaman doono oo maaragtay marka qabaailaan markii horeba iska ignore gareeyo danka galin haddana kuwa badana waxay leeyihiin waa in la wareejiyo ay waxnu caaso kala ah marka runtii mashruucan qabaliga ah iyo dawladnimada oo citizenship ku saleysan isdhaxwadkeedii waa ku rafaadsanahay Soomaali ahaan waana muuqataa hadda marka waa run arintaas ayada ee Fawziya ka dhawaajisaad waa garta waad mahadsanta tirada ergado country iyo kow ahayd 101 laga dhigan u geli doona bal mar kale aan fursad siiyo asxaabta codkooda fikrad ahaanta noogu reebay magacaygu waa Baxsan Barxad Salaan waxaan ka soo hadlayaa dalka Jabuuti shirkii ku soo gabagabooday magaalada Muqdisho ee u dhexeeya maamulada iyo dowladda federaalka run ahaantii wuxuu ahaa tallaabo wanaagsan waxaana ka soo baxay wax la wada sugayay oo ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedad waana tallaabo wanaagsan su-aashaedu waxay tahay guddigii komishanka doorashooyinka ee Soomaaliya waxay lahaayeen dalku waxaan gaarsiin doonaa doorasho qof fiicad ah amba waxaa ka dhici doonta doorasho qof fiicad ah taasina kuma jiraan qodobada shalay la soo saaray ee waxaa la lahaa keliya doorasho dhici doonta marka dalka ma doorasho dadan ayaa ka dhici doonta mise doorasho qof fiicad ah oo qaab kale ayaa doorashada loo dhigi doonaa
magacaygu waa xariir maxamed cali waxaan ku suganahay magaalada hargeysa hadii aan fikirkeyga ka dhiibto qodobka dooda jimcaha ee galabta aad iyo aad baan soo dhaweynayaa shirka ku soo gabagaboobay magaalada muqdisho ee lagu gaaray heshiiska ay u dhamaayeen madaxda soomaaliyeed runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxaana muhiim ah in madaxdu ay xil iska saaraan sidii heshiiskaasi u fuli lahaa oo aanu noqon wax goobta lagaga kaco hadhow marka lagu noqdo goboladii iyo deegaanadii ay madaxdu ka yimaadeen inaan wejiyo kale iyo midmadow kale aanu soo bixin oo haddana waxa weeyaan aanu xaal ku noqon wax marka la wada joogana macaan marka la kala tagana qadhaad ee mar walba wixii lagu heshiiyey mudnaanta la siiyo sidii ay u fuli lahaayeen dadka soomaaliyeedna taas ay u fadhiyaan magacaygu waa xamdi maxamed faarax xamdisagal oo ku sugan gubdheer haddaan ka hadlo dooda galabta lagagana hadlayo qodobadii shalay toole ka soo baxay shirkii ay wada galeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada soomaaliya ee magaalada muqdisho iyo runtii 12 qodob ee ka mid ah in doorasho lagu heshiiyey iyo waxyaabaha kala duwan ee qodobadaasi ay xusayeen runtii anigu ma arko aragtideyda inay wax ka hirgeli karaan waqti xaadirkan la joogo haddii ay ka hirgelaan laftarkeegana wax lagu wada qaraxsan yahay inay ka hirgeli doonaan uma arko waayo maxaa yeelay waqtigan la joogo kuma haboona waxyaabaha lasoo saaray sidoo kale madaxdu waxaan u arkaa waxaanay ka wada hadleen inay tahay waxay ku jirto dantoodu oonay ugu danaynaynin shacabka soomaaliya markaa saas daraaddeed gedihaan waxaan leeyahay anuma arko inay wax ka hirgeli doonaan xamdi sagal aad baad u mahadsantahay xamdi waxay ka mid tahay asxaabta bogga facebooka muddada dheer ku taxnaa waa hagaag 101 ergaa laga dhigay 4 ka horna 51 ergaa wax soo xulanaysay afyare taamis leedahay waa horumar siyaasadeed maya maya horumar maaha wax sababta aan kuu leeyahayna waxa waaye dee in musuqmaasuqi hadda 51 markii la joogay laga sheegayay uunbaa 2 laamaya ama 3 laamaya xataa haddii ay isku dari lahaayeen sidii hadda dhuusama reeb oo kaleeto markay gaareen inay intay dhaheen 300 halaysku daro taas xoogaa waxaa la dhihi lahaa war lacag lalama kala gaaro marka qofkii caqli iyo ra'yi xurmo iyo wixii loola tegi karaa loola tago laakiin hadda weli waxay sii dhiirigelinaysaa oo weliba dee xaqiiqa ay tahay sanadahan soo socda musuqmaasuqa dhici doona yacni inuu musuqmaasuq aad iyo aad afyare ma hubno afyare lama saadaalin karo inuu musuqmaasuq dhacayo mana aha wax laga hordhici karo adugu inaad hubtid nasari ma aha anagu waxaan ka hadlayn annagaa naqaane bal u kaadi hayahay ta kale waxa waaye oo meesha runtii taalla haddii ay tahay waxaan isku haysano 101 war xataa 101 naga heritage waxaan nidhi doorasho qof iyo cooda ma dhacayse midda 16 ha la hagaajiyo oo 1000 qof ha laga dhigo oo weliba 1000kaas dhowr 1000 oo kale ha lagu daro macnaha waxa waaye haba adkaatee musuqmaasuqa xoogaa si loo xadeeyey yahay hadda 101 la keenay wax un wixii dhacay unbaad anug kulaysaasaan aaminsanahay inta taariikhda laga soo arkay iyo dhaqanka soomaalida intaan ka naqaanana saasay noo sheegaysaa wixii aan hadda intii aan dhigtigarin jirna unbayna kusoo noqotayafyare aad baad umahadsanta warkaaga waa cad yahay waxaan saadaalinayna unbay kusoo noqotaa tiri fawziyo 4 ka hor 51 ergaa ku doorata hadda kadibna waa 101 maxay kula tahay adiga horta waxaan jeclahay inaan dadka la wadaago labada 51 iyo 101 labadaba hay-ad international oo nairobi degan baa keentay labadaba fikir soomaaliyeed ma aha proofkana waa haynaa waana caddahay waana qoreen waanay taallaa rabootidoodu waa yaallaa laakiin hadda soomaali waa waxa ku heshiiye fawziya aan meesha ku soxo aan dee ra'yigayga sheego haye hadda waxaan ka hadlayna waa waxa cad waxa cad hadda 101 dad soomaaliyeed oo madaxa intay qolal isku jireen soo saaray mana ogin ajnabi meelu ka soo galay anaa haya qoraalladay qoreen oo uga jawaabay weliba anaa haya proofka haya marka fikirkaasi fikir dabada ka yimi weeye soomaaliyana ilaa ay dadku isku tashadaan oo iyagu fikirkooda iyo maskaxdooda shiilaan xaqiiqatan anoo raallig odayaashana maxay ta ixtiraam u haya inay maxay ta meel gaari mayno 101 iyo 101 waa isku hal waa in yar oo la kontrooli karo musuqmaasuqii adduunka ugu weynaana taariikhdu way qori doontaa waa wada ognahay waxa ka dhici doona
ماشان سوماليا ما هدل سومالي كلية حكومة وهدل دولدة بدن دنك اللي هي دولدة بدن كتر هيا جوابت أوكالي دولدة ولقنا واحد رابط دون تاي قف كيلو بتاين وصبحه هيا جوابت أنا وإيمانه إرقادة إرقادة اللي بدي معي كلتاي محيلتها هو سهل وإحنا أنا دفن سمتشر كنت نقف هيا كنت نقف يسديني أوكي وسهل كيوي أد بدو ما سنتاي وين هشيس كان ما سبب دبل نظانية أد بدو ما سنتاي هشيس كان قلب أن كجيرين أن الله هذا الهياء تشيري أن ربعين سدح دين ما يدين ويديو وحاجرت إن بارلمان كو أو أقل هذا سدح يتبن كرسي أو ليري قبل كبنادر هلا صيو أقل كسرها كو يشان لما سو قادن كمان جرتو قلب بدن لوي شيء تما عد أري كان مكان هذا شان مركز وده حاجوني فين أنا ضبط ناسي نصبرات فيه ولا قمص سو قادن كان الله جماعة هذين، مركا أو كاسي واحد من دقاب أو باهان واحد من الكهر رئي مر مره مركا قلب كاس نصمرت فيه لقمة سوق هذين هكذا لقمة سوق هذين. واقف فوزية هي سدعي تبين كي كرسي حقي كودن بين مقدشو. وأنا سيد درع إنه سوق هذين هاي ويا مير كي مقدشان ليش تبيه إلا جهاد يجربنا كي إلا جهاد ليه هاي حديد لجهاد ليش محي هاي تي واحد لودي شد لودي مو هاي شد محي تقدر بدي هري لودي وده الشيء ل لوده كاني مو هاي مركي واقحنا يا لو أنا لكيني فنتي هانتي ما حد كوع ليه ما يركب وين اللي فديه قدامي قبل كبناتير عمر فينش مرنا هو مساق هذا عم مرتاز ضلوا كاس حديد لجهاد هذا جاي شتى مدح ودول جولات يو بايرك واحد ودي عمر فينش يو بحوله فرماش خلاص قاس كولا هم يارباس هلا كنا ليه وقف دقيقة بوتلان بعد ما تلاقي ثقيب أن كاهد وده حاجاتكم مقدشة أن تشوك توزير مقدشة أن تشوك على كي قرب كاس عقيد بس مريب ثري بكوبيتشي سبعة على هذا دوم كذا ما تعلو وواد ما سنتا وحن أبا قيا أفير علمي هي سدعي تمن كي كرسي محل لا يهي إيه مقدشة أنا هو أنا يا رنتا سبحان واركا هنا مركي هورنا هاي أول أول في عصير وأن حتى مركي الأداء برلمانك حبكي أو برلمانك حتى شرعي أهان أي هاد إنه أبار مشروع سمع بارين وسهل إن البرلمان كهذا هدول ربع إنه سي شرعي أو أباره قضب دستوري هاي جرى قوم كاس إنه بدلي هاد دوادير نمر كا ومش ساقصمه لكن أرين إسكسي أصلي سن ولا ولا سي أصلي ده ودس كقار محكم ما دخل قار فرماجي ونمك كلاسو سياسيين تهاي وقور كعسنا أي استعمال هين أيوم بي هاي I think in a mesha sort of thing in Ubaranta. And Hanam Senaha, I had in a dot or subidonta after the sano or source or a coming god don't pay the sturka, you divu egistis, you had Arenta Kuhernadon, and you may come in god don't Hawaii, Hadi Makam Kalis Lagarto representation canoe less like Garankara, Metalada, no less like Garankara. een waxa kale oo la isla garan kara aslan ba aqalka hoose ama aqalka shacabka aqalka ilaahay hadda fuuliyo ku jirto hadii uu dadweynaha matalay oo marka uu in qabiilka laga furaa asaga oo qabiilka ay kuwan sanad tarajikli ay joogan ay matalan marka hadii taa xataa la gaaro marka waxa imaneysa xil dhibaanka iyo tirada shacabka in la isku xiro oo la yiraado xil dhibaanka saa uu matali kara intaasoo kun وقف ومتلي كرام مركب ولي دوت بيدو أما دولة دولة إسكان وولي ما شعرن تيم سنجاري لكن واحد لا يقول ليها صوص ولا هنا معركة كسميان وما سنت الله رنتي أيام الرضا وعدام دقيقة هاي استان كدر هي هي صع صع معلم وحيا لها حنون كبدان وحكم ده مركي دولة هذا الجرتاي ده لطي لو كل طبعا تضبطي دستور ك all review gray all diplo egay oo dhameystiran ayaa leh en asagi oo dhameystiran aleeyirmay aan dib hadana u soo bilaawno markaas hadda waxa la keenay waxa la yiraahdo waa la review gray macnaha marku waxay ku sunaysaa hadii hay'ad qaramada midoobay ay tiraahdo dastuur qogaa lacag ahaan u haya hadda kuwa bari imaanayaan waxay leeyeen waa soo bilaabeyna wixii waxay noqdeen wax iska ciyaar ciyaar hadda waxa ugu dambeeyay waxay ugu dambeeyay international community ga barid dhaweeyday ee yareen waxay weydiyeen waxay raan Soomaali horta dastuur ma raba kuntina waa su'aal meesha taal dastuur hadii la rabo ama sharci xeer lagu dhaqmaayo
sidaan waa la waad maasanta waxaan rabaa halka qodob u dambeeyay qodobka toddobaad tima caddaan weydiinayaa deedna labada qof ee kalaan u imaanaya qodobka toddobaad wuxuu odhanayaa in xildhibaanada aqalka sare ee somaliland ay soo doorteen erge matasha oo wada jir ah tima cadde xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedyada waxaa soo dooranaya awalna soo doortay baarlamaanada dowlad goboleedyada laakiin somaliland ergada matalaysa xildhibaanada matalaya musharaxiinta noqon doona maadaama aysan gobollada waqooyi aadi karin muqdisho sanduuqyadooda la dhigaya ergada noocaas bar sharaxaad ka sii waa ayo ergada la leeyahay erge gaar ah erkada gaarkiida matasha gobollada waqooyi galbeed matalaysa oo ah dee ergo loo qoodiyey ma cadda tirada intay noqon doonto laakiin waa ergo uun noqon doonta ergo ka socota beelaha ayagu ka soo jeedaan ama afka markaa lagu dhufto la yidhaha dir waqooyi timacadde maxaa loo caddeyn waayey maxaa loo odhan waayey waa tira heble intaa weeyaan waxba la odhan maayo afka lagala xisooday anaa kuu sheegay waa dir waqooyi dir waqooyida erga baa loo xuli doonaa tiradan jeeda ma qabiilka kama hadlayo tirada soo dooran doonta senatarada reer waqooyiga ee muqdisho kuraastooda la dhigayo tirada maxaa loo cayimi waayey waxaan umaya kal horeba ama laba kun iyo lix iyo tobankii qaab baa lagu tuuqayma haddana ay noqon doontaa say argeeba fawzi haye waqooyiad ka soo jeedaa inkastoo aad adi baarlamaanka hoose ee golaha shacabka ku jirto ka waran haddaanan tirada la ogeyn wax dooran doonta kolka hore sababta waxa weeye aan u malaynayaa marka horeba cid ka fadhiday meesha ma jirin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha joogay maya habeenkii u dambeeyuu yimi isagu laakiin markii la fadhiyey shirka inta la doodayay ma uu joogin mana la weydiinin waxid laakiin waa uun wax anigu taa hadday sidaa lagu wado doorashada noocana haddii sidaa lagu wado wax problema ma aha waa joogaan odayaal badan iyo salaadiin badan iyo cuqaal badan waddanka way joogaan haddii joogitaan kama hadlina tirada aan la cayimin waxa dadku isweydiinayaan maya waa kuu soo wadaa waa kuu soo wadaa dad way joogaan ka tashada numberka intuu noqonayo kuna celi maba garanayo mar jacaacinta ahee lagula noqonayo waad mahadsanta ma garanaysid afyaro cilmi soddon sekanad haysataa in tirada ergada reer somaliland aanan la ogeyn soo caqabad maahan labaatan sekan waad mahadsanta dhammaantiin baan idiin mahadcelinayaa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka puntland cabdulaahi cali xirsi timacadde muqdisho jooga xildhibaan marwe fawziya xaaji aadan muqdisho joogta afyaro cilmi kanada jooga arrimaha soomaaliya ka faallooda dhammaantiinba waqtiga aad b b c da siiseen waan idinkaga mahadcelinayaa doodii jimcaha ayaan intaasi ku soo qatimayaa anigoo catoosha idinla socodsiinayay labada barnaamij soo saare waa ciise xaaji cabdulla axmed iyo maxamed cabdiraxmaan sheekh cali farsamada jonathan mangi ayuu ahaa